sådan en cirka. Hvor du bare aftog af sådan en cirka. Ahmed Madhava, down! Ahmed Madhava, down! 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 Dibad baxya waweyn oo looga soo horjeedo in Ahmed Madhava wax laga weydiiyo arrimaha Jubbaland iyo inuu ka qayb galo shirka arrimaha doorashooyinka ayaa ka dhacay degmooyinka Balad Xaawo iyo Baardheero oo ka wada tirsan gobolka Gedo, Jubbaland. Bartamaha magaalada Balad Xaawo oo iyadu barqanimadii maanta uu ka bilowday dibadbixii ugu weynaa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Balad Xaawo. Inta ay ka hadleen ururadii haweenka, gabdhaha annagii, culimadii, odayaashii, waxgaradkii, aan muujinno dareenkanaga iyo mowqifkayaga oo saakaan isugu soo baxnay gobolka Gedo dhammaan iyo meelo kala duwan in Ahmed Madhoobe waqtigiisa uu dhammaaday. Ahmed Madhoobe waqtigiisa waa dhammaaday. Dowladdii Soomaaliya iyo siyaasiyiintii Jubbaland iyo dadkii waxgaradka ah hawsha waday Ahmed waxaa la siiyey waxay ahayd iyo beesha caalamka muddo 2 sano. 2 sanana waa dhammaatay. Sababta loo siiyeyna waxay ahayd annagana intaa tanaasulaadka aan ku samaynay in Ahmed xal uu keeno, dib u heshiisiin keeno, keeno isu keenidii dadka uu keeno, ma aysan dhicin arrinta iyadahay. Waa laga waayey. Wuxuu galay waxaysan Jubbaland u dirsan. Ahmed Geednaar waxaan leenahay mana mateli karo haddii ay daacadnimo jirto, haddii ay jirto shuruuc caalami oo la xushmeynayo ay jirto, shirk waqtigaaga waa dhammaaday. Shirka looga hadlayo masiirka nabadda Soomaaliya, haddaana reer Jubbaland waxaa nooga qayb galaya Ahmed Bulgaret. Arrintaas mashkuur xasanahay. Annaga waxaa nagu matalo guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Prime Ministerka, beesha caalamka, African Unionka. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad qadarinaysaan xuquuqda 100,000 oo Soomaali ah oo hal gobol degan, qofka saxda annagana matalo oo noo ah safiirka hana matalo. Anigoo afka odayaasha dhaqanka ahna af hayeenkoodii gobolka Gedo ama degmada Balad Xaawo gaar ahaan, waxaan ka hadli rabnaa maanta oon u soo bannaanbaxnay 2 qodob. Kow, waxaan rabnaa annaga doorasho loo dareero oo degdeg ahaan rabnaa, oon ku xirneen wax shuruuda. Qodobka labaad waxaa weeye, annaga Jubbaland baan nahay gobolka Gedo haddana, laakiin waxa uu hadda Ahmed Madhoobe dhoobdhoobay ama uu wato wax shaqo ahan ku leenaa ma jirto. Horaan uga hadalnay, waxaan leenahay shaqo kuma lihin magacaabidda wasiirada, asaga laftigiis waqtigiisi waa dhammaadaan leenahay. Waxaan u sheegaynaa aduunweynaha international community-ga dowladda Soomaaliya, cid kasta oo Soomaaliya danayso, inaysan Jubbaland dowlad loo dhan yahay ka jirin. Jubbaland maadaama dowlad loo dhan yahay aysan ka jirin, waxaan codsanaynaa in dowladda goboleedka Jubbaland loo dhigo gogol ay ku heshiiso oo ay ku dhisato maamul loo dhan yahay. Gobolka Gedo wuxuu ka kooban yahay 9 degmo, Jubbaland waxay ka kooban tahay 14 degmo. Ilaahay baa laydinku dheershay, wax xaqa inaysan ka jirin baan idiin sheegaynaa. Jubbaland dadki la soo shaqeeyay aniga, dadkii la soo shaqeeyay baan ahaa, dadka maanta la magacaabay, dadkii maanta la soo shaqeeyay baan ahaa, dadka u macno badanna waa ahaa. Maalinka u dambeysa oon tegey, oon Kismaayo tegey, oon madaxtooyada Jubbaland aniga canaba aan galay, Ilaahay baan ku dhaartay gabadha wasiirka saaka laga dhigay aniga la soo socda. Wasiirka ku sheegay Ahmedoobe irinkaa lagu reebay iyada, annagu Ahmed waa diinta, dadku u dambeeyana waa ahaa. Dalkaananaga iskale dadkiisuna waa inaga inuu dega waxaan ahayn oy dadkeenna ma kaafise ala ninkii diidayo nadaa oo nadaayoo naga xisho. Ahmed Madhoobe ma doonaysaan? Yaa idinku qasbi kara? Ra-iisul wasaare Roble waxaan leeyahay, Roblow rajo badan ayaan kaga qabnay, laakiin rajadanada waxay dhammaanaysaa markaad Ahmed Madhoobe taageerto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
جوبلان كدب مركو أحمد مدوبس يا أقونس اللي بصنا ماذا هو إنه فرماجنا وعكو عطسنا إنه وعفسنا ويتيس رئيس وزارة الرهاب لنا وعكو عطسنا إنه وصن قلبنا يقل خوري أي أدول من العقو سمي أحمد مدوبو حنو سمين لها النهاري مجر دادك إنك وول لاي قولك إنك ووقاتي بدي ووقاتي وحشي ووقاتي حدودي ووقاتي ويلش إنه ووقاتي شباب أيو نوع ذلك سدي ورمعات ما تسوك إيسان وحويا لا نيروبي وأشتغل ثلاثة لغا رواي نهور اللي ويديو أدين نهور عقلي أما لا ترى أنك معناها إنا نسلام إن الوضوك فيهن أحمد دمير جادوس يقعد سخود رينا باش عالمك انت وحقرتك مامورة صوماليا دولة صوماليا أحمد مذوبي وانين دعي وانين كومي تنسونا ديك فرح قلوش للشعب في قسمايو هبين ببقالق لنا يي دولي مينو موليد جامع فرح موليد قلواق ورباهنت الشبيل مجالد قربهاري يحرنت قبل ك بريمير وولت وابليكيشن عصوب او كوكن بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحاكمدا waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier